bilow filinka waxaan aragnaa gabar ka soo laalata buurta. Waana mid aad u faraxsan, waxaana biyaha hoosiisa ka soo muuqday liwaax badeed kaasoo si xun u cunay gabadhaani. Xaqiiqdii, liwaax badeedkani qaybta hoose waxa uu og yahay octopus, waxa uuna yimid beerta xayawaanada badda isagoo dadka idil weeraray. Waxa uuna ka dhigay mid farxada, mid fiiga, iyo mid uu cuno. Waxuna u soo dhaqaaqay xariifkani, balse gabadhaani ayaa qarxisay iyadoo adeegsanaysa kombyuutarkeeda. Taasina waxa ay keentay in uu burburo qayb ka mid ah liwaax badeedkiina, biyahani ayaa qaaday. Salaamu calaykum saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Waa anigu Sharmaka, jannalka naga daawanaysaana waa Xogsidi. Maanta iyo muuqaalkeena, muuqaalka xiga waxaan aragnaa gabar doon saaran iyadoo la kulumaysanaysa adeerkeeda. Waxaan loo magacaabaa Lorena iyo Canon. Si lama filaan ayaana shabaqa ugu soo galay qaybtii liwaax badeedkii ka go'day. Lorena waxay calooshiisa ee ka heshay liwaax badeed yar, taasoo la macnaha inuu uur lahaa. Sidoo kale waxaanu aragnaa Dr. Rico, waana milkiilaha shirkad weyn soona saartay isku jirka liwaax badeedyada iyo octobaska. Waxayna soo saareen xayawaan ka duwan kuwii hore, waana barakyuud. Qaybkiisana waa sida dinosaurka oo baalasha leh. Milkiilaha ayaa dhammaan shaqaalihii u sheegay in ay ciidan adag sameeyeen, taasoo u isticmaali karaan dagaal kasta. Waxaana u waxay madaxa amniga Hamilton, isagoo u sheegay inay jiib ay geli doonaan si ay u xakameeyaan awooddiisa. Waxaa nala muujinayaa barakyuud isaga oo hawada dulhahaawaya. Dhammaan shaqaalihiina aad ayay u faraxsan yihiin markii ay ku guuleysteen tijaabadooda. Marka laga reebo shaqaalahani, malaha shar ayuu soo wadaa, mawa ka muuqata wax farxada. Dabadna sharwadihii waxa uu bilaabay dhammaan xogtii jiibka barakyuudka inuu kombyuutarkiisa uu ku wareejiyo. Waa uuna soo baxay, isagoo bilaabay inuu xakameeyo markii ugu horreysay. Waxa uuna soo weeraray xaruntii uu ka shaqeynayay. Barakyuudkii ayaana caawiyay doktoorkii ku yaacay, taasoo dhammaantood cabsi ku abuurtay. Hamilton iraggiisii ayaana soo baxay si ay u joojiyaan iyagoo soo qaadanaya helikabtarkani, balse barakyuudkii ayaa soo weeraray. Taasina waxa ay keentay in biyaha badda ay ku soo dhacaan. Dhammaantoodna waa ay bad qabaan hadda. Dhinaca beer kadibna waxaa naloo muujinayaa mid in loogu yaacayo. Hamilton naftiisii ayuu la soo cararay, ugu dambeyna asiga oo bad qaba ayuu xeebtii imaaday, balse barakyuudkii ayaa u soo dhawaaday si uu u yaaco. Nasiib wanaagna sharwadihii gaarigiisa shil ayuu galay, kombyuutarkiina cabitaan ayaa kaga daatay. Taasina waxa ay keentay barakyuudkii in uu jahwareero, uu kala garan waayey in uu weeraray in kale. Dhan kale waxaanu aragnaa beerta xayawaanada badda, Lorena iyo adeerkeed Caron isagoo u sheegay liwaax badeedka in lacago badan ay kaga baxday korintiisa iyo quudintiisa, ilaa haddana aysan wax faa'iidaha ay ka helin. Balse Lorena ayaa u sheegtay inuu weli tababarka uusan dhammaysanin, diyaarna uusan u ahayn dadka in loo soo bandhigo, waayo waxaa laga yaabaa daawadayaashu in uu dhib uu gaarsiiyo. Waxayna ka codsatay liwaax badeedka in uu soo baxo, balse hal carab ayuu dibadda u la yimid. Isla markaana waxaa la gaaray waqtigii cunada liwaax badeedka, iyada oo kaluun badan lagu daadiyey biyihii. Waxaana soo muuqday liwaax badeedkii, dadkana cabsi ayuu ku beeray. Caronna markii waxa uu bilaabay maada kalorina inuu ku shubo biyaha, liwaax badeedkiina dib ayuu u noqday. Maalinkii xigtay, lamaanan dalxiisayaal ayaa soo booqday xaruntaani. Lorena waxay bilowday inay tusi dolphin, balse lamaanihii ayaa ka codsaday in la tusiyo liwaax badeedka octopus. Lorena waxay u weysiisay inuusan bahalkani joogin. Waxa ay ka hadlayaan, lamaanihii ayaana aad ugu carooday iyagoo u sheegay ujeeddaday u soo booqdeen halkani inay tahay liwaax badeedka octopus. Gurigeedii ayayna soo aaday Lorena, iyadoo halkani sheeke iyo shaah kula wadaagaysa gacliyaheeda, iyagoo wax badan oo shaqo ah iyo howlo kala wadaagay. Dhan kale, lamaanihii iyagoo aad u caraysan waxay u yimidee Caron, balse Caron waxa uu guda galay in uu sasabo. Waxa uuna u soo waday inuu tusi liwaax badeedka octopus, isla markaana lacag ayuu ka qaatay. Beertiina markay yimaadeen, islaantani waxay bilowday inay lugaha ay gashato barkada. Caronna barkadii ayuu kaluun uu ku tuuray. Liwaax badeedkiina waxa uu bilaabay inuu hee carabiyadiisa uu la soo baxo. Dhammaystiraha inaadeero, Caronna isla markiiba aad ayuu u naxay kaloriinkii ayuuna ku shubay barkadii. Taasina waxa ay keentay liwaax badeedka in uu miir beero, in ee noosha iyo in kala shaki ayaaba kaga jirabo. Kaxaxaabihi, liwaax badeedka aad rabtay inaad aragto. Lamaanihii ayaana bilaabay inay Caron ay u goodiyaan, iyagoo u sheegay inay caalamka ila wadaagi doonaan xayawaan halisa inuu beerta uu ku haysto. Isla markaana lamaanihii ayaa meel walba ku faafiyey wararka liwaax badeedka octopus. Taasina waxa ay keentay Dr. Rico in uu ka ogaado telefishinka. Waxaana u sheegay madaxa amniga Hamilton liwaax badeedka octopus inay kula dagaalami karaan barakyuudka. Dhammaantii, Dr. Rico waxa uu qorsheynayay inuu la dagaalamo barakyuudka isagoo adeegsanaya liwaax badeedka octopus. Waxaana u soo dhaqaan beerta xayawaanada badda, iyagoo halkan kula kulmay Caron. Waxaana u sheegay inay sharci darro tahay makhluuq aad u weyn inay ku haystaan beertaani. Waxa uuna tusay amarkii dowladda, isagoo ogeysiyey inay halkani ay ka wadi doonaan xayawaankani. Caron aad ayuu uga carooday hadalkooda, balse waxay u soo bandhigeen lacag aad u tiro badan. Ugu dambeynna waa uu ka ogolaaday in uu siiyo liwaax badeedkani. Kadibna waxa uu gudagalay barkada in uu ku daadiyo kaloriin aad u tiro badan, taasoo keentay liwaax badeedka in uu miir beelo, uuna dul sabeeyey biyaha. Isla markaana Hamilton
markan waxa uu bilaabay in uu liwax badadka uu madax uu ka dalooliyo isagoo uu jiibka gelinayo maskaxdiisa si ay u xakameeyaan. Dabadeed Lorena ayaa halkaani timid iyada oo isku dayaysa inay joojiso. Adeerkeed ayaana bilaabay inuu wax u sharxo balse ma aysan ku qancin hadaladiisa. Dabadeed waa uu soo kaxeeyey isagoo uu ku soo xiray qolkaani. Kadib dhaqtarkii Hamilton waxa ay bilaabeen inay qaataan liwax badadka Octopus. Dr. Rico ayaa lacag aad u tiro badan ku awaal mariyay Caron. Kadibna waxaanu aragnaa in ay soo qaateen. Dhan kale waxaan la muujinay dad aad u tiro badan iyagoo ku sugan gunta hoose ee biyaha, waxayna daawanayaan markab duug ah oo ku burburay badda iyagoo ku raaxaysanaya waqtigooda. Kadib Brickyude ayaa halkaani yimid isagoo oo bilaabay dadka oo idil inuu mid ugu yaaco. Hamilton iyo Dr. Rico liwax badadkii Octopus waxa ay keeneen biyaha. Waxaanu aragnaa iyagoo halkaani ku dagaalamaya liwax badadkii Octopus ayaana bilaabay Brickyude-ka inuu biyaha ku sakhir soo jiyo. Dabadeed Brickyude-ku waxa uu bilaabay inuu biyaha uu ka soo baxo si uu naftiisa ula cararo, balse liwax badadkii ayaa carabidiisa ku qabsaday, taasina Brickyude-kii dhibaayo u keentay. Ugu dambeyna waxa uu ku guuleystay inuu halkaani uu ka baxsado. Dhan kale Lorena qolkii ayay ka soo baxday iyadoo uga ceysa gacliyaheeda kaasoo ku sugan xeebta. Waxaana u sheegtay arrimo badan inay isku cakiran yihiin, iyadoo ogeysiisay in erag ay u yimaadeen ayna qaateen liwax badadkii Octopus. Waxaana u sheegtay inuu u digo dadka ku sugan xeebta. Waxaa nala muujiyay nin ganacsada ah kaasi oo ku raaxaysanaya xeebta. Raggaani ayaana banooni ku dhuftay, waxaana bilaabay inuu aad u qayliyo, balse liwax badadkii Octopus-kii ayaa soo muuqday isagoo carabidiisa ku jiidanaya. Ugu dambeyna waa uu ku yaacay. Dhan kale Lorena saaxiibkeedii ayaa halkaani yimid, waxaana bilaabay qof walba inuu u digo isagoo ogeysiinaya khatar aad u daran inay ku soo wajahan tahay, balse hadalkiisa ma jirtay cod dhegaysatay, waana iska dhaga tireen. Isla markiina Brickyude-kii ayaa halkaani yimid isagoo bilaabay qof walba inuu weeraro mid midna ugu yaaco, taasina dadkii waxay ku keentay in ay kala fiigaan ayna wareeraan. Naxdin darteed ayaana la garan waayeen halkii uu cararlaayeen. Lorena ayaana ugu dambeyn halkaani yimid goobta idinla waa ay isku qasan tahay. Dhan kale Dr. Rico waxa uu ogaaday Brickyude-kii inuu qof walba uu ku yaacay isaga oo meeshaani fooday ka abuuray, taasina waxay ku dhacday shaqaalihii ka shaqeynaya shirkadiisa darteed isagoo jabsaday dhammaan xogtii shirkadiisa. Dr. Rico ayaana daawaday muuqaalkii isagoo ogaaday shaqaalahaasi inuu kombiyuutarkiisa uu ku wareejiyo xogta jiibka, uuna sabab u ahaa in lasoo weeraro xaruntaani si la midna uu ka dambeeyey weerarkii helikopterka. Dabadeed waxaa nala muujinaya Brickyude-kii isagoo weeraraya diyaaraddani dhaabac aad ugu daran ayuuna u geystay, taasina waxay diyaaradda ay ku keentay inay meel keena ay ku soo dhacdo rakaabkii oo idinla waa ay baaba'een. Sidoo kale Lorena adeerkeed Caron waa mid aad u faraxsan maadaama uu ka helay lacag aad u tiro badan liwax badadkii Octopus-ka, wuxuuna bilaabay inuu iska damaashaado. Dhan kale waxaa nala muujiyay dad ku raaxaysanaya badda iyaga oo saaran doon. Liwax badadkii Octopus-kii ayaana soo weeraray, waxa uuna bilaabay mid inuu ugu yaaco. Dhan kale Brickyude-kii ayaa halkaani yimid isaga oo bilaabay inuu la dagaalamo liwax badadka Octopus, waxaana gudugalay inuu qaado dhankii hawada isagoo ugu dambeyn ka soo saaray jiibkii ay ka hagaayeen Dr. Rico, wuxuuna ku soo tuuray biyihii. Dhan kale Dr. Rico iyo Hamilton gaari ayay soo qaateen iyagoo jidka kula kulmaya Lorena. Dabadeedna waxay bilaabeen inay gaarigooda qasab ay ku soo galiyaan maadaama ahayd gabadhii tababartay liwax badadkii Octopus-ka. Waxayna gudugaleen inay wax walba way u sheegaan iyagoo ogeysiinaya inuu jiro xeebaan kale oo khatar badan lagu magacaabo Brickyude. Wuxuun u awood badan yahay sidii liwax badadka Octopus-ka oo kale, waxayna u baahan yihiin caawinteeda si ay uga hortagaan burburka ku soo socda dunidaani. Hamilton waxa uu gudugalay inuu hubkiisa uu soo aruursado si uu ugu takhaluso Brickyude-ka iyo liwax badadka. Lorena kaligeedii ayay ku sugan tahay gaariga, waxayna aragtay saaxiibkeedii oo caawinayay gabar kale iyadoo xoogo yar hinaastay. Fursadeedii ayayna ka faa'iidaysatay gaarigii ayayna ka soo baxday iyadoo usoo cararta dhankiiyo saaxiibkeed. Waxaan u sheegtay inuu afduubtay dhakhtarka, balse saaxiibkeedii ayaa u sheegay hadda inuusan u joogin waqtigaani inay wada hadlaan, uuna rabo inuu caawiyo dadka dhiban. Dabadeedna waa uu soo baxay isagoo doontiisa soo qaadanaya. Isla markaan Dr. Rico ayaa halkaan yimid isagoo bistoolad ku qabanaya Lorena, wuxuuna amar ku siiyey si degan inay u soo raacdo. Dhanka Lorena saaxiibkeeda ayaana aragnaa isagoo bartamaha badda ku sugan si uu badbaadiyo dadka. Waxaana soo muuqday Brickyude-kii isagoo bilaabay inuu ceyrsado, ugu dambeyna qoortii ayuu ka goostay waa uuna dhintay. Dhanka kale Dr. Rico iyo Hamilton ayaa u sheegay Lorena in labadaasi xayawaan ay yihiin kuwa aad u khatar badan, haddii aysan ka hortaginna dad badan ay baabi'in karaan dunidaanna burbur ay u horseedi karaan. Isla markaana Lorena ayaa ogeysiyay mar walba uu dhaawacmo liwax badeedka Octopus-ka in uu dib ugu soo laabtay meeshii uu yaraantiisi uu ku sugnaa jiray, waana beertii xayawaanada badda. Muuqaalka ayaana la wareejinaya, waxaana aragnaa Caron isagoo lacag aad u tiro badan haysta. Liwax badeedkii Octopus ayaana halkaan yimid isagoo boorsadii lacagtii dhulkii ku tuuray, waxaana gudagalay inuu ku yaaco Caron isagoo aad u caraysan, wuxuuna isaga xararay halkaani. Muuqaalka xiga waxaana aragnaa Dr. Rico waxaana wax badan uu ku ogaaday shaqaalihii xogta shirkadiisa, hoteelka uu ku sugan yahay iyo goobta uu ku yaalo. Halkaani markii ay yimaadeen Lorena ayay ka dhigeen waiter si ay gudaha ugu galaan. Hamilton iyo Dr. Rico ayaa qolkii soo galay iyagoo ninkaani bistoolada ku qabtay. Dr. Rico waxa uu gudagalay kombiyuutarkiisa in uu baaro, balse silma filana dareenkoodii TV-gii ayaa leexjiyey, taasina waxa ay keentay ninkaani inuu bistoolad uu la soo
soo baxo meeshaan isaga soo carro isagoo hor u soo qaadanayo computerkiisa waxaana bilaabeen inay eriyadaan ugu dambeena ninkan halkan ayuu fadhiistay waxa uu gudo galay brickyard-ka xanaaqiisa in uu kordhiyo isagoo isticmaalaya computerkiisa Hamilton ayaana isku dayay in uu dhaawaco isla markaana brickyard-ki ay halkan yimid isagoo kaxaysanaya Dr. Rico iyo Hamilton iyo Lorraine waxay soo qaateen computerka iyagoo wadadan cagta soo saaray brickyard-ki ayaana bilaabay inuu soo ceyrsado taasina waxay keentay Dr. Rico inuu computerka uu ka tuuro baawurka Hamilton iyo Lorraine ayaa ka codsaday in gaariga ay ka degaan isagana uu mashquulin doono brickyard-ka balse sidii ay filayeen ma aysan naqanin brickyard-ku waxa uu bilaabay inuu soo ceyrsado Hamilton halkaan ayuu ku qabtay qababala waa ku jirta waa lagu yaaciray godkaaga biyo kugu soo galeen balse Hamilton waxa uu ku guuleystay inuu ka badbaado waxa uu soo qaatay computerki si uu dilo brickyard-kaani Lorraine waxay dib ugu soo laabatay gurigeeda waxaana ogaatay wax ku saabsan Dr. Rico isagoo la hadlay nin kale oo qarsoon isagoo amar ku siiyay inuu dilo shaqaalaha xad brickyard-ka iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya shirkadiisa Hamilton ayaana maqlay hadaladiisa isagoo bistoolad ku qabtay waxaana u soo qaaday dhankiya badda waxaana ku amray inuu qaato doontaani markii uu bartamaha badii u tageen Hamilton waxa uu bilaabay inuu xabado uu ku dhufto doontii taasina waxay keentay inay dulduleelsanto biyo badan ay soo galaan doonta libaaxbadeedkii octopus iyo brickyard-ki ayaana halkan yimid si uu cuno Dr. Rico kadibna waa ay ku yaceen iyagoo si naxariis darro u cunaya dhanka Hamilton waxa uu yimid Lorraine isagoo oo tusinaya falkii brickyard waxaana u sheegtay brickyard-kaani inuu aad u gaajaysan yahay una doonayo inuu dad badan uu ku yaaco labadooduna waxay bilaabeen inay qorshe ay dhigaan sida ay ku dulahayeen brickyard-kaani libaaxbadeedka octopus waxayna soo qaadeen kubad dhalaalaysa si ay ugu wacan brickyard-ka dabadeedna kubadii ayay bilaabeen inay ku tuuraan badda brickyard-kii ayaana halkan yimid balse waxa uu ahaa mid xariif ah aqli badan waxa uu isku dayay inuu gunta biyaha u galo isagoo oo raba inuu gadi doontaani ugu dambeyn doontii ayuu gadiyay Lorraine waxay ku dhacday biyihii brickyard-kii ayaana bilaabay Lorraine inuu ku yaaco iyadoo ku yurtay gunta hoose ee biyaha balse libaaxbadeedkii octopus ayaa halkan yimid si uu badbaadiyo sababta Lorraine yarantiisi ay soo toobartay iyadoo u quudinaysa labadii makhluuq ayaana bilaabay inay halkan ay ku dagaalamaan midba midka kalena uu awood sheegto ugu dambeyn Lorraine waxay ku guuleysatay inay doonta ay soo karto Hamilton waxa uu bilaabay inuu brickyard-ka u weeraro isagoo kaashanay hubkii uu ku sameeyay bamkii weynaa si uu ugu taqluso brickyard-ka brickyard-kii ayuuna ku dhuftay waxaana bilaabay inay halkan isaga dhaqaaqaan dabadeedna qarax aad u weyn ayaa dhacay taasina waxay sababtay libaaxbadeedka octopus iyo brickyard-ka inay halkan ay ku dhintaan Hamilton iyo Lorraine iyagu aad u faraxsan ayay bilaabeen inay isaga soo dhaqaaqaan halkan una soo jeestaan dhanka iyo xeebta balse waxaana loo muujinayaa libaaxbadeedka octopus inuu ku dhigay doonta taasina waxay la macno tahay inuu wali uu nool yahay mustaqbalkana uu dhibaato u geysan doono filmkan halkan ayuu ku dhamaaday ugu dambeyn hadaan la soo gartay gabagabadii sharaf iyo karaamo ayaa leedahay hadaan ka mid ahayn saaxiibadeena ku soo bir jinaalka adigoo subscribe saaranaya gambalalkana furuus ku soo gaara muuqaaladeena mahadsanid.